heshiiskaas waxa dadka loo sheegay wax sax ah heshiiskaas waxa weey barbara saldhigeedii sidii loo degi lahaa oo dawladaha ugu dalaho codka fiitada leh ay u degi lahaayeen ayaa heshiiskaas saldhigiisu ahaa horeyna waa loogu tago wasiirka gaashaandhiga ayaa horey meeshaas shir ugu galay hadii dadku xasuusan yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan rabaa inaan hortor ka hadlo waxyaalo fara badan oo waxa weey qofku haduu nin siyaasad ku jiray yahay waa inuu aragti dadka iyo dalka anfacaysa ka hadlo laakiin ma aragtay wax qof lagu xumaynayo iyo inaan ka hadlo ma rago wax qof lagu durayo marka waxaan rabaa inaan midaan wax yar ka taabto heshiiskaas waxa dadka loo sheegay wax sax maaha waxyaalaha cadeynaya waxa weeye heshiiskaas waxa weeye barbara saldhigeedii sidii loo degi lahaa oo dawladaha awoodda leh oo codka fiitada leh ay u degi lahaayeen ayaa heshiiskaas saldhigiisu ahaa horeyna waa loogu tago wasiirka gaashaandhiga ayaa horey meeshaas shir ugu galay haddii dadku xasuusan yihiin ayadii ayaa la dhammaystiray dhammaystirkii ayada marka wax dadka loo sheego maadaama waxa qarannimada waxyaalo fara badan oo dhaawacaya ay ka mid tahay heshiiskaas lala galay dowladda awoodda leh oo aan maanta aanan iska kici karin heshiiskii loo saxiixana ay dhul ku qaadanayso xoog ku joogayso waxa waa aanan anagu yeelanayn masiirkanaga aanan ka tasha doonin ayay taas u ahayd saldhig u ahayd arrintaas marka waxaa la rabaa dadka waayo aragga iyo dadka wax fahamsan inay dareemaan sidaas u dareemaan dalkii inuu maaragtay ku socdo meel aan ku habboonayn oo ah run ahaantii dhaawaca qarannimo iyo maaragtay inuu halkaas ka soo socdo waxaana weeye soomaalida dhibaatadan haysaa waxay tahay xoogaa waxa weeye qofkii aragti fiican oo dalkii dadka anfacaysa ka hadla dhallinyaro yar yara inta facebookyada loo digo xoogaa qarasha loo turo oo af ku noolayaala ayaa afkiina ku noolaado qofkaas wax ka sheega la leeyay waxyaalaha waxa weeye wax sii hadlaynaya oo maaragtay dad waaweyna oo siyaasad ku jiraan waxaas maaragtay abaabulayo ka shaqaynaya kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet